Kusudu waad warka subaxnimada sida media fadlan hadana ku cusubta subscribe sarkum bel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada ahad ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan la joog xuk xasaasi ah gudoomiye mursal waan si shaqeynayna illa iyo laga helayo baarlamaankiina bedeli lahaa ama cusub taas oo ula jeedo hadii doorasho dalka ka dhici waayso in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu si shaqeynayo sidoo kale madaxweyne farmaajo kursiga si joogaya hasa ahaatee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo 14 beri oo kaliya u harsantahay xilkooda gudoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ayaa ka dhawaajiyay in xilka sii hayn doonaan ilaa laga helayo baarlamaankii ayaga bedeli lahaa gudoomiye maxamed mursal wuxuu shir gudoominayay kulankii todobaad ee kalfadhigii 8-aad ee golaha shacabka kaas oo laba ajenda looga hadlayay isla markaasina ku shaaciyay ajendaha koowaad ee miisaaniyadda 2021-ka ajendaha labaad ayaa ahaa dhismaha hay-adaha dhiirrigelinta maalgashiga dalka Soomaaliyeed intii lagu guda jiray kalfadhiga 8-aad ayuu mar kale ku celiyay in baarlamaanka baarlamaanka tobanaad oo uu gudoomiye u yahay ay xilka sii hayn doonaan inta laga dhaarinayo baarlamaanka 11-aad ee iyagu bedeli doono hadalka gudoomiye maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ayaa ku soo aadaya xilli muddixileedkii baarlamaanka federaalka soomaaliya uu uga eg yahay bishan 27-deeda isla markaasina 14 cisho oo keliya uga harsantahay si kastaba ha ahaatee lama oga sida ay mucaaradka ugu falcelin doonaan maadaama baarlamaanka federaalka soomaaliya inta badan uu xoog ku haysto madaxweyne farmaajo isla markaasina macquul ay tahay in muddo kordhin ay sameeyaan maadaama doorashadii ay in muddo ahay sii daahaysay isla markaasina aysan muuqanin qaab doorasho ay ku dhici karto xataa aqalka sare ugu horeeyo oo 10-kii bishan loogu talagalay oo iminka sii dhaafay isla markaasina aysan marnaba muuqanin in doorasho dalka ay ka dhici karto bishan December dhinaca kale ciidamo dheeri ah oo loo soo dirayo howlgalka midowga AMISOM ee Soomaaliya taliyaha ciidanka lugta Uganda Major General oo ciidamo loo soo diraya Soomaaliya kula hadlayay xaflad sagootin ahay oo loo sameynayay ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya u tagi doonaan howlgal xasilin ah isla markaasina ay safayn doonaan ururka Al-Shabaab taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada in xasilinta Soomaaliya iyo amnigeeda oo la sugo ay muhiim weyn u tahay dalalka jaarka la ah sida dalalka Itoobiya Kenya sida uu hadalka u dhigay General Major ayaa saraakiisha iyo askartaba kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo habdhaqankooda iyo habdhaqanka shacabka taliyaha ayaa askartaani cusub u sheegay in xasilinta Soomaaliya aysan ahayn wax sahlan oo ay hortaagan yihiin dhaqdhaqaaqyada ururka Al-Shabaab sida daraadid xasilooni lagu soo dabaalo Soomaaliya kaliya ay dani ugu jirto Uganda ee wadamada Afrika muhiimka u ah Soomaaliya ayuu yiri ciidamadan oo gaaraya 1,714 askari ayaa ah ciidamo dheeraad ahi kuwaasi oo la doonayo in loo soo diro Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ahi Al-Shabaab ee ay hoggaanka u hayaan ciidamada AMISOM iyadoon Uganda ay tahay dalka ugu badan ee ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya isla markaasina ciidamadan imankan lagu soo hagaajinayo xilli doorashada ay jirta ayaana la ogeyn meesha la geyn doono maadaama madaxweyne farmaajo uu doonayo in doorashada uu boobay isla markaasina fila Soomaaliya macquul ay tahay in ciidamadan si toos ah u ilaaliyaan maadaama uu ka cabsanayo in musharaxiinta mucaaradka ay dagaal ku qaadaan markii uu doorashada boobo dhinaca kale dowladda iyo maamul goboleedyada oo heshiis ka gaaray ka hortagga kalluumeysiga sharci darrada ahi waxaa magaalada Muqdisho kusoo idlaaday shirka wadatashiga daqli wadaagga kalluumeysiga dalka iyo dib u eegista sharciga kalluumeysiga Soomaaliya oo socday 2 maalin shirkani oo ay kasoo qayb galeen dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo lagu heshiiyey in loo guntado ilaalinta noolaha iyo deegaanka badda Soomaaliyeed waxaa sidoo kale looga hadlayay ka hortagga kalluumeysiga sharci darrada ahay ee xeebaha dalkeena iyo midaynta siyaasadda kalluumeysiga dalka waxaa xusid mudan in shirkan shirka xiga ay martigelin doonto magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug si kastaba ha ahaatee badaha Soomaaliya ayaa 30 sano ugu dambeeyay waxaa laga xaalufinayay isla markaasina dowladaha dariska ah iyo dowladaha caalamka ahi ayaa inta badan ka qaada malaayiin dollar si kastaba ha ahaatee ilaa iminka xal looma helin in sharci darradaasi laga hortago maadaama doomo iyo maraakiib waaweyn ay halkaasi ka qaataan malaayiin kalluun ahi xog xasaasi ah qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya qaraxa khasaaraha u geystay qaraxa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina saarnay gaariga tignika ahay qaraxa oo ahaa kuwa dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo watay gaari dagaalka waxaana lagula eegtay agagaarka dugsi sare ee Banaadir oo u dhexeeya iskooska kilomitir 4 iyo iskooska Tarabuunka laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxaasi uu geystay dhimasho iyo dhaawac balse aan la ogaan
tirada rasmiga ah ee ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxa halkaasi ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka ayaa halkaasi qariyay khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray gaariga ragga saarnaayeen. Sidoo kale, warar qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay dugsiga sare ee Banaadir ama aagga isbitaalka Defaa oo ku dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa qaraxa lagula eegtay ciidamada watay gaari Cabdibila ahi, islamarkaasina aad u saarnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Khasaare, dhimasho iyo dhaawac balle ayaa la sheegay in halkaasi uu ka dhashay xogta aan ka helayno laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, ilaa iminka ururka Al-Shabaab maysa sheegan in wax war oo ka soo baxay ma lahan, maadaama qaraxani lala eegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo inta badan qaraxyada la eegta ururka Al-Shabaab, islamarkaasina jidka dhinaciisa qaraxyada dhiga. Si kastaba ha ahaatee, khasaaraha rasmiga weli faahfaahin kama bixin. Dhinaca kale, maxaa ka soo baxay kulan dhexmaray wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo jeneraalka jabhadda ku haysta duleedka magaalada Beledweyne? Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya jeneraal Mukhtar Xuseen Afrax, jeneraal Xuud iyo odayaasha dhaqanka ayaa shir ku yeeshay deegaanka u dhow Beledweyne ee lagu magacaabo Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlayay tabashada dhinacyada ay qabaan iyo sidii loo xalin lahaa. Wararka ayaa sheegaya in kulankaasi uu kusoo dhammaaday isfaham hordhac ahi oo loo ballamay kulamo kale si loo dhammeeyo wadahadalka. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalada xalka loogu raadinayo xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan ee la xidhiirta diidmada shacabka ee safarka uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ku doonayo inuu ku tago magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa horay ugu fashilmay inuu xalliyo tabashada shacabka Hiiraan inuu magaalada tago Cali Guudlaawe. Jeneraal Xuud oo wata maleeshiyo hubaysan taageerana ka helaya shacabka reer Hiiraan ayaa is-hortaag ku sameeyey booqashadii Cali Guudlaawe ee Beledweyne iyagoo ku andacoonaya in doorashada ay xadgudub ku tahay hanaanka awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle islamarkaasina Hiiraan ay ka go'eyso Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Hiiraan ayaa iminka cirka isu sii shareertay islamarkaasina xilli ay ka hadleen musharaxiinta mucaaradka, taasina ay ku eedeeyeen filla Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanadii xasanada laga qaaday ee Puntland oo maxkamad hortagay dacwadda loo haysto 8 xildhibaan oo dhowaan baarlamaanka Puntland ka qaaday xasanada ayaa maanta markii labaad ay dhageysatay maxkamadda sare ee Puntland. Maxamed Yuusuf Maxamuud, garyaqaanka guud ee Puntland, ayaa 8 mudane ku eedeeyey burburin hanti iyo dastuur jabin, balse qareenada u doodaya xildhibaanada ayaa sharci darro ku tilmaamay eedeynta garyaqaanka, waxayna sheegeen in kiiska ku bilowday fal dambiyeed ciqaab ahi aan loo rogi karin. Dhan kale, qaar ka mid ah xildhibaanada xasanada laga qaaday ayaa sheegay in ay horay u codsadeen in kiiskooda uusan gelin guddoomiyaha maxkamadda sare maadaama ay wadeen qorshe ka dhanka ahi maxkamadda sare iyo in ay qaraabo yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo ay ishayaan. Sida ay sheegeen, maxkamadda waxaa maanta hor yimid 4 mudane oo kala ah Cabdicasiid Saciid Gacmey, Saleebaan Faarax Ciise, Maxamuud Axmed Caalim iyo Cabdiqani Abshir Jaamac. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonta xukunka kiiska loo haysto 8 mudane ee xasanada laga qaaday.